السلام عليكم احبتي الاعزاء، عفوا وحبات دلو صارنا حتى احبابتها او دنقا فريده حتى وين مقليين برك واسكاساسو انت بدن بوغالد وحبا اسك دلو دلو صار حلقه لو ان شاء الله وح عمدا معها ادونك ما انت اسك جرا اسك تادي بي بي سي ادغيسن دا بربل شو خوف اسك جرا با شيخ اسماعيل الله الرحمه وحو اورن جري قد البصر ادونك ما انت اخر زمنك ما بشقيه قد القلب يا شقيه بربل شو قال ولي جوجوجي بقبقي ما مقلن ما دغيس ما فير ما جرت لكن قد القلب يا لو باهي ان قفك قلبي يس مركز طويل عليه الله نحفظه اخر زمن لو جرى احبابي موقال كاسي وموقال بره بشده اد وقبصدي لبدا هبين وويلكي يراي سوريانكا هاي ويلكا ير سوريانكا oo Soomaali ku barbaray oo Soomaali aad u jecel oo amaakinta Muqdisho dadku isku yimaadaan iyo meelaha kubadda lagu ciyaaray aad Soomaalinimada oo ga muuqato Soomaali waa biye ma sha Allah harto muqaalka sababta usoo qaato waxa weyn marna waan farxay oo wiilkaas waa idin wadaagi doona muqaalka iyo rais wasaaraha iyo gudoomiyaha uu soo dhaweeyay waa farxad sina waa un hay oo waxaan maqli jiray toofar ma daahir waa maama dofar ilaah naga mayele yani qofka markuu dhaqan la qabsado wiligiis dhaqankiisu wadani anaga soomaaliyeenno qabiilada wiligeen waa wadana bal wiilkaasi oo soomaalinimo ku jirto isii loola dhaqmayne waa muqaalka sababta uu soo qaatay bal fiiriya subhanallah subhanallah yeb ya marka bal horto marka waad farxada hormarneena muqaalka gudoomiyaha iyo rais wasaaraasi wiilka oo ga farxiyeen si uu soo dhaweeyeen waa wiil af soomaaligi xoogaa yara fahmay oo bartay xoogaa ma sha Allah bal muqaalkan horta asla daawana marka hore insha Allah kadibna muqaalka aan la yaabay bal ila daawada Allah idin barakeeyo kan raanoqdu wixii boobuq insha Allah emergency aan ku soo galay sababtoo ah waxa weeyaan muqaalkan aad u la tacajubay markaan farxay aan baray bulshada inta waxaan ku arkay wiilkii yara su'aal la weydiiray oo qosol badan Allah Allah Soomaalidana dhaqan xumina ilaahay na cafi bal marka hore muqaalkan soo dhaweynta wiilka rais wasaaraha wax ugu doonsiyay bal insha Allah asla daawana Allah idin barakeeyo insha Allah marka in uu shaqo siiyay oo uu laga bilaabo runtii in wax bartana waan jecel lahayn ee wax bartana waan weydiiyo waxa uu marka soo ay ku noqdo wax baranaya laakiin ay hoos ina soo ee uu san maragtay halkan wax ku barto laakiin runtii waxaan uga baxaynayaa dareenkaas wanaagsan ee gudoomiyuhu muujiyay oo wiilka yarka uu shaqada siiyay asagana iyo familkiisa waan ugu hambalyeynayaa waxaan leeyahay maaragtay runtii gudoomiye waa naasan tahay aad iyo aad baan ugu sharaftay marka waan naasan tahay xeer Allah ku siiyo Somalia tosoy toso usti zagaye habbe kin tagarane dage wandiye Somalia toso Somalia hanolato. Somalia hanolato. Mashallah. Hanolato. Hanolato. Somalia Somali bale. Mashallah, mashallah. Rais wasaaraha gudoomiyaha Allah barakeeyo. Oo wiil xurqad ku jirto mashallah. Ya. Masha Allah soo dhaweeyna in badan waxa aragnay moogtahay dad Soomaali ah waxaan ka hadlaa Soomaali
laga yaabo kililkaas inay u dhalan Itoobiya oo laakiin Soomaali inta ka baxaan intay Itoobiya baasaboorkiisa qaataan Itoobiya noqonaa waliba Kenya intay qaataan Kenya wax la qaybsanayo waliba arkaysaa de baas ayagoo dad waaweyn intay Mareykan tagaan baasaboor Mareykan intay qaataan Mareykan wax la qaybsanayo Yurubeen Yurub intay galaan wax la qaybsanayo in badan aragnay de Suuriya waxna la qaybsanaa waa waxa aan ugu ku weynaa xaflad dhigna way marka horta wali ma baarkay dad oo ajnabi kale intay iimaadaan Soomaaliya baasaboor Soomaali qaadana meel ay ku gaareen baa ma jirine horta wali ma arkin laakiin haddii dadka ee Soomaali hadana diin jaceelka quraanka si loo xifdiyo sidaan ma garanaysa oo muslimiinta u jecelnahay sida dadka islaamka xufaad loo yahay diinta u jecelnahay islaam boqolkii boqol loo yahay ma sha Allah soo dhaweynta waxa soo dhaw wax la heli karma waa ku fiicanna laakiin waxaan ku xunnahay weyn waxaan ku xunnahay hadda cadeynayna fiirso bal wiilkan oo koofidii sunnada qabo calankii Soomaaliga gacanta ku haayo oo Soomaaliya Soomaalida ku hayo Soomaali jacayl ka muuqatay maxaa lagu la dhaqmayaa bal fiiri afar raal noqda saar idinku shaameel meerada fadhiya wixii buuq insha Allah muuqaalkan si kidiisan ku soo galay wiilka markaa arkay iyo ra'iisul wasaarahi gudoomiyaha uu soo dhaweeyay waa farxay haddana muuqaal kale markaa arkay su'aal la weydiineena waa nahay waxaan niri yaa dhaqankeena weligiin ma bedeleyno bal wiilka ila fiiriya oo calanka Soomaali gacanta ku hayo oo koofi sunna qabo bal qofkan wax ka duubay su'aashu weydiina bal ila fiiriya ilaahay ku dhaari bal fiiriya سبحان الله بل ويل سوريانا ويل مسخيرة كل سومان لو دشابا غار كود غرنيني بحو عالم قبيل كغرنا وعالم قبيلة دا مؤتمر كهرة على سومالي كان ما ملوك بلد على مدى حتى علمها سومالي ودش يسكد نيكا سوريانا با ما ملوك بلد على مدى دوسن غرنين هذا سومالي وابا تكتوه قبيل كستو على نو سميستي سازو قبيل كستو على نو لي مركز علمه سومالي مكوينة oo Soomaalidu ay soo dhaweysay oo Soomaalnimo wax lagu siiyay oo Soomaalmo looga farxiyay baa waxa la leeyahay calankan ma qabiilay bal iska lama sa qabiilayeen qabiil hayo calankooda ma jecash aan la leeyahay waraas Allah dhaqan xumaa waxa soo dhan waxa ku tusinaysa xataa marka qaar wax dadka afka u gelinayaan waa wax hata ka dhalan kar marka qaar qabiiladu si fageenay calankooda inaan calan qabiil ma yeeshaan waxa waa iska dhaqan xumaa anagana hayse in hudhow wiilka suuriyaanka taakuleyntiisi garab istaagi inay dhahan buwaana cayso qabiilkeena nacday asan waxba ka garin waa wax lagu kalifayo waa dhaqan xumida iyo waxa dadka hadda maanta laba walaalo kala geysay oo tuulo tuulo kala geeyay oo laba sheekh kala geysay oo laba culimo kala geeyay oo masaajididii kala geeyay wax kana ma waa dhaqankan qabiilada weyn ya maqli jirtay waliga waani abuur yaa hore ana abuurtayna saas ka muqtay dunka dhuma ka bedelana hadda laga ma yaabo adoo baasaboor mareekiyan wato nin mareekan qabiilkiisa inuu ugu yiraahdo qabiilkeena ma tidmi ku dhahay laga yaabo dunka cadaan iyo madow wax in lagu kala sheego oo tilmaama haddana isku xuquuqatiin wadan kasta aad tagta baasaboor ka qaadato ninka sharciiga qaadatay ninka u dhashay la xaqaata marka anaga dhaqan xumadan iyo qabiiladan iyo waxan goorma ka weynaanayna ilaahay ilaahay qadir weeye bal ilmaha saqiirka si loo soo dhowo marka ku farax baraa bulshada arkay yaa hanban waxaan arkay oo aan la yaabayba subhanallah subhanallah inta bisa hata maaha muqaalka la soo dhowo wiil muxuu ka garanay qabiil ee gaal iyo qabiil ee gaal calankooda iyo qabiil ogaadeen calankooda iyo majeerta calankooda iyo isa qalankiisa muxuu ka garanay ka miskiinka suuriyaanka Soomaali qaar kooda ma garanin waaweyn iyo kuwa yar oo dhashay waxa waa dhaqan xumi iyo qabiilad meel inaga taagan tahay iyo wax kasto magac Soomaalinimo markii la sheego iyo qofkaana Soomaalinimo lagu soo dhowo markii la yiraahdo cid soo dhaweysa si gaar camal inay u cabiraan yani ma laga yaabaa inuu qofku isleeyahay anaga soo dhaweyn wiilkan Soomaali oo dhimi soo dhaweyn saa daraadeed inuu qabiil magacda af ku dhufto ma laga yaabaa macquul in laga yaabo qofka duuba inuu saaka wada laga yaabaa walaalayaal oo suuriyaanka meel kasta ee Soomaali joogan meel kasta laga soo dhaweeyo maasha Allah ilaahay subhanahu wa barakeeyo ilaahay suuriyaankaana waa u wada duceynayna maasha Allah nabigaaba u duceeyo waa dhul barakeysan iyo shacab barakeysan ilaahay subhanahu wa ta'ala dhulkooda amni Allah oo yeelo meel kasta joogan Allah xifdiyo anaga meel kasta joogan Allah nagu xifdiyo laakiin qabiilada iska daan oo ilaahay aan ka cabsano walaalayaal waxa heer dhala gaar lahay oo dowlad loo laayay oo culimo ma garanaysaa ee lagu wada kalsoon yahay loo laayay oo bangi lagu wada kalsoon yahay loo laayay oo maamul lagu wada kalsoon yahay loo laayay maamulay waxaasi keena war qabiilka ruuxiisa jifooyinka hoosa isjafayo baaba iska dhigay
qurbaan warkooda iska daa qurbaan ayagaba ugu daran dadka qurbaha tagay waa la iska la hufaya la dambigeena dhaafo waxyaabo noocaas ka weynaan aad ma muqaalka marka arko ku dheeraan isma lahayn yaan aad oo ganaxa ilaahay dambigeena dhaaf xayaakum allah allah ayba baraka insha allah hada isku joogsiina sheekh jaamac allah liyiraado soo dhaweynaya hada hore ugu jirtay iyo hada cusubta insha allah muqaalka lagsi sarsiin share gare insha allah marka sa khayraatkan wala socotid janak subscribe sar insha allah allah ayba baraka iska dambi badanna ilaahay dambigeena dhaafo iska dadaalina insha allah iska duuye ilaahay dadaalkeena xaq dhanka wanaag allah no qabto munkarka allah zuuliy khayrka kor allah ka yeelo qaatuma allah no wanaaji xayaakum allah assalamu alaykum ورحمة الله وبركاته وجد شعبك يضطكي ولا عسريين ولا شاهين ولا شاهين هذا كل إن شاء الله وقواسع ما شاء الله الله إنه داعي أمني على الله نصو إن شاء الله الله يبارك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.